Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters in Islam. Today we're here in this city, small city in this beautiful country, and we're fasting today. So as we said yesterday, that we are condemning for the highest level of condemnation the killing and the execution of the innocent civilians in Gashamo. And that is our main topic today, brothers and sisters in Islam. But as Somali youth, I'm kindly requesting from you to prepare for yourself to go exercise and build your body, walk and build your muscles, so one day you will need it to defend your own mothers, your own daughters, your own sisters, your all family, the elders. That is our main goal. So walk in the sun and build your muscles and do as much as you can. If you cannot defend by yourself physically, defend it with your tongue. If you cannot defend it with your tongue, then pray your mothers, your sisters, your cousins, your family, and all humanity who are suffering everywhere in the world. We're not accepting the wrongdoers that is in everywhere, in every part of the world. And today, I'm Brother Umar. We are just exercising and, you know, walking in the streets of this beautiful city, and also getting vitamin D from the sun, because in mashallah, vitamin D, you know. So inshallah, brothers, sisters in Islam, big dua for your people. And I'm kind of requesting from you, please make fundraising, please, especially the ulama, sheikh. Hey cousin, how are you? بشوفوك في العالم. خليني اشوفك في العالم. حياك الله على وزان، كيف الحال؟ الحمد لله. حياكم الله. ايه يا بطة كيف الحال؟ على وزان منك جوردن. الله يبارك فيكم. ما شاء الله، حياكم الله. Okay, these are families and friends, mashallah, in the country. So, brothers and sisters, inshallah, as I said, you know, we have to make fundraising for our mothers and sisters, and, you know, mashallah. Alhamdulillah. Wala layal, sa'an niriba, inshallah, ta'ala, wa halal nubba hain hai. Dalin yarada, yu'o yashan, anu an kabidu aloshu wa inati, wa iray su'udan, chirka disan, murguha disan. Maalim badu bahanisa, inna chasta, inna chasta da shay, tigrega uraya. Oh, you can you got the hand, you don't can go right while I yell and Gashamuku go right. Wahan Marcus Sid the Kogot Sonia in Lagla Garcia, Billahi Aleikum. Gudaha Dalia de Bedba Dalia de Banyara of Foot Adu Massi Marca Dalia de Bedba Halikot Sonia in fundraising La Samayo Alayal Lagla Aurio, North America, Canada, Europe. ودمدا عربتا ملكستا قربها استراليا بالله عليكم هويوين كين وقرمدا ولا ديلي ولا ضاوعي ولا بركعيي غريي واخ ولبا ولا غبي سدو كلا دغموينكا سوماليا او دنشنتا سوماليا سدي وان قلا انان او هلمامين وا اني نغو ويناتا حسوستا غاشامو او بال ذهب تاريخ اي كغشا او هبا يراتي انان هلمامين وا هدان نهي دد مسلمين او دب او حلال او ودنيين مقرتين بين ايانا لكم مشغول يلا ويكال يا نجري دقيقه بس يا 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 زد زد يا يا كمون يا هيا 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 جوبي وين لو ديار جروب نعرضنا نعرض كل شيء ولا ليال كل بو وحو ما هينيه فين نروح على طول ولا هنا؟ لا من فين نطلع؟ قدام؟ والله العيال بارك الله فيكم. اين العقل والدياريه والله العيال؟ اطلع والله هنا بالله عليكم. بلد الصوماليات شركينا الدياريه والله ما نبى تقريبا اسكت يعني سامي.
rag ma jiro hooyooyin ka diyaar garoobeen la rag ma lihi ana taabti am khallini amshi ya amo يا شاب يلا زوجك صومالي زوجك صومالي زوجي وعاير قبر صوماليه مكو غوريا ها بيري ور قبالي ربطو نين كاني I want to marry to Somal I want to marry to Somal Somali lady yes Somali girl yes okay ام باشن نكن عرب كحوله قبر صوماليه ربا You love Somali girls yes really yes اوكي اوكي ما قلت انا قبلها الصوماليه انها حول هي از فيري هابي اند دور الصوماليه بهرباء بولي ما شاء الله قبلها الصوماليه قروح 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 دشي قبلهن اله نودا قبلهن حتى عرفتي واجعلاتي اكو والله تقبر صوماليات قبر صوماليات كيف تقول باللغه العربيه بنت صومال كيف تقول ايش تريد تريد باللغه العربيه قول لي Want بالعربي بالانجليزي تريد ايش تريد كيف تريد انت تريد بنت صومالي ايش تقول قول له اسمعوا I want to married to a Somali girls in Somali بالعربي كيف تقول انا اريد بنت صومالية انا ايش اريد بنت صومالية انا اريد بنت صومالية ما شاء الله اما نكن قبر صومالي وربابا قبر ما مقليس توك عرب كان يغير قبر كيف ديربت؟ وان يانج مان يو سي هيز رانين لا يانج مان يا ار يو يانج يانج اوكي اوكي ادن الصلاه صلاه دي 10 كيال لا دمي يلا خسالها قيس قدام فين وصي ادن كيبا يري 10 جيسس موسك وما غلي سردك الله اكبر الله ادين كوا مغلي سان الله اكبر الله اكبر شهد الله اله I'm tired. Tapped. والله ليال. كل بقى في حنبان وصهري نعنع. وبلعقت أرودر نهوي يمكن. عصي وكاس. Is it mosque? Mosque. Hola, hola. Where is that? Yeah, here. This is mosque. Or we'll lag out there. No, you can. Or lag out there. Or her gas shama hello grumad. Or I'm going to hint halaga tirsiro. Or madha halos sama saho. Or ne chasta tigrega. Or rau goyo rau konfro. Musali hina. Musali hina. الله اكبر الصلاة دي بقول المسجد كل مسجد بهالمناديميس الله اكبر هذا اصل
والصلاة القائمات محمد الوسيط درجة العبد في رحمة الله من تحت إنك على خير. ولا ليال يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. صلاة وخاصة حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. قوموا لله قانتين. قوموا لله قانتين. قوموا لله قانتين. صلاة حفظية ومدة حفظية وصلاة عصرك. قال عليه الصلاة والسلام: من صلى البردين دخل الجنة. لبدا قبقبو قفكي تكذا جنو قليه. Who prays the two colds, the two times that the weather is cold will enter Jannah. صلاة هلا هذا ولا ليال هلا تكذو سديالك أها إيه لندرها ها أيو دح دح قلي شيخ أوكي شيخنا عربي ما يو قضية. Are you selling Arab ladies? That's what he said, you know. Come here. All right. Jamal walaalkay Allah ku xifdiyo dabac sar wal waxa tahay qof mashallah mashallah ku ma way amalno mashallah. And what exercise is salat deen said kana dagelina inshallah taala. Can we talk inside the masjid or no? We can't talk inside. ممكن نتحدث لا لا يمكن no. لا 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 the prayer no just okay we'll wait here until حتى الإقامة يعني حتى الإقامة الكلمة آلاف يعني في الخط يعني ممكن تسوي قبل الإقامة أو دو before قبل يعني okay طيب والله ليه الموضوع إنه وحوها وحنا نجاسة وحنا كياب يعني بنك مون قرض دانيير كا كسر كذا كوريا يشينايس كا وتعسي بيانكي دايركا بين كمون نعلة الله عليه ولا ليال كما هلين قاشامو كمسهلين you know كمسهلين بين كمون they not criticize the Ethiopian troops the genocide committed by the Ethiopian troops and executed and killed thousands of innocent women, children and elders and buried some of them, they buried some of them, they buried them alive. وحوش إن ماذا مركّك الله يبيش عالم كمال ليش أنا وحنا ما ويلني يا شباب يبين خرافات والشباب نعلة الله على الشباب هلن لكن مهان كل قلب سنة سومالي هنا رحال كنا قلنا يعني الدونس هنا كنا قلنا رحال كنا إن سمسنا هم بالس كم بالين ولا عندي يشمريه أصلا يردين قربه شوكتي وقوي كونفري شنت سومالي عنكم مش قلصنا هاي حيا الخرافة هذا وصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى. And in the Dharma, I'm advising you as well as myself to fear Allah subhanahu wa ta'ala. Yes. Right? And the موعد النصيحة للعالم يعني حول التقوى الله أن يخاف الله. يلا قل كلمة. مخافة الله. قل لهم يكلموا. اسمعوا. مخافة الله. وتقوى الله. والتزام بأوامر الله. فإذا التزموا على الله أن يعطيهم الجنة. آمين. وهذا دين الدارمي مخافة الله إلهي نكع بسنة. والتقوى الله إلهنا إنك عبسنا والتزام أمر الله إله أمرك سئنا لازمنا وحنا فرينا عن يالنا وحن كتر مرتي وحن نجرها بين عن كهرنا ساس يديني ولكن حدان ساس يالنا شنا إلهي نجيني يا بيري شنا يلهي سبحانه وتعالى نجيني يا مرك أنت سؤال يكوبنا إلهي كعبس أمر هذه سؤال لازمنا وحنا فرينا عن يالنا زنا ذا يخمر ذا يدلك يدعى يبدأ يحنت عن كتلنا sadu cheedan salaad imsaayid kan galeen hadartaan salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo xajka iyo quraan akhriska iyo dhaqanka fiican iyo akhlaaqda fiican iyo sunnaharis shada iyo iskaalmaynta inaynu laazimno dalka shanta Soomaaliya oo dhanba loogu gudo masakiinta inaysan ka codsaday xoogeenu ha noqdo naxariista masakiinta qof walba hooyada iyo aabaha goorma kugu dambeysanad wacdo goorma kugu dambeysay aniga talo goorma ay u dambeysay markaan soo safriyay ay u dambeysay hadana waa inaan waaca ama galabta inaan waaca insha Allah ta'ala kaasina walaalahay oo jooga dalka ingiriiska lix walaalahay oo jooga dalka ingiriiska waxaan ka codsanaya iyo walaalkay asna joogkanida todobaad waxaan ka codsanaya waray aabi iyo hooyoyin waa nool yihiin waran waan hooyo iyo hooyo iyo aabe aan waan waran waan war qofalo hooyada iyo aabaha wac war xiriiri war waan nool yihiin war jooga القرابه انا حريرينو انا حريرينو قفلوا قرابتها كل جين انا اسك بلاابو
qaraaboy afalay misaab hadaan idin gooyay isu cafiye waa idin jecelahay idooyin abtiyaal habar yaro adirayaal awowayaal kulligiin ilma abti ilmi eedi ilna adeer tolweyne kul soomaaliya dhan waa isku tol walaalayaal qof falowba qaraabadaada xiriir hadda intaa aan samayno ya intaa haddaan samayno wax weyn weeye sadaqada la bixinahayana waa ogay north america iyo dadka joogay yurub iyo qurba joogta australia sadaqada way jecel yihiin waxaan idinka codsanayaa ilahay wuxuu yidhi wayas'aluunaka maada yunfiquun waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan qul maa anfaqtum min khayrin wixii khayrood bixinaysaan falilwaalidayn labadaada waalid baa kugu xaqlay labadaada waalid u dir waal aqrabiin qaraabadaada walyataama walmasaakiin saas agoontii iyo masaakiintii iyo ibni sabiilkii walaalayaal gaal iyo muslimba aynu quudinno aynu maxay quudinno si gooniya waxaan kaga codsay degmooyinka soomaaliyeed waa isu helinaa soma degmooyinka soomaaliya koonfuriyo waqooyisha iyo n f d iyo jabuuti iyo hadii laay kuidmahayo iyo hadii laay kuidmayo walaalayaal iyo n f d waa su gurmanaa soomaa waxaan idinka codsanayaa si cadowga etoobiya ay u naxaan dadkii qaxoodii wuxuu galay qaarkoodna burcay galeen qaarna hargeysay galeen qaarna waxay galeen ilaa iyo boorama iyo gabile bay galeen waxaan idinka codsanayaa dadkaas guryo fiilooyina aseendooyin ha loo dhiso aan dhisno haddaanu nahay xawaladan qurunka oo dahabshiil iyo hormood iyo xoolaha iska guranaya baytulmaalka iska haysta waxaan leeyahay war ilaahay ka baqa itaqullah ilaahay ka baqa subxaana watacaala ina aladii waaladiina yaknizuuna adahaba walfidata aha walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim aad maqlaysaan xawaaladahow ragga haysta xawaaladahow ilaahay waa idiin jeeda subxaana watacaala dahabka iyo fidada iyo xoolaha iyo dirhamka iyo dinara iska kaydsanaya arursanaya yaa wax walbana ummaddii cuna qabateeyey oo wax walba ayugu la wareegay baytulmaal ma jiro wax dadkii shaqooyin ma hel waxaan idinka codsanaya marka walaalayo ilaahay aan ka cabsanay subxaana watacaala xaqa aynu u gurmanno masaakiintaas jeebkeenna aan furno reer gaashaamaho yooyinkeena ha loo gurmado maxaan kaloo idin dhahaa marka si guudna masaakiinta tuulo walba iyo degmo walbana ha loogu gurmado si gaar ahna qof walowba hooyadaa iyo aabbaha ka ducayso warjooga jibriil markuu imi nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man adraka saddex aamiin de aamiin buu u yiri qof labadiisi waalad soo gaaray oo aan baari u noqon oo aan iyaga labadooda janno ku gelin naarta fa abcadahu allahu fi nnaar naarta allah ku fogeeye faqul aamiin aamiin buu yiri kaas waayeel aabbaha iyo hooyada waxaan ka codsanayaa walaalkay mukhtaar oo jooga dalka ingiriiska walaalkay mustafa oo jooga dalka ingiriiska walaalkay fawzi oo jooga dalka ingiriiska walaashay kawthar oo joogta dalka ingiriiska walaashay fatxi oo joogta dalka ingiriiska walaashay hoodo oo joogta dalka ingiriiska iyo walaalkay cabdulqaadir oo jooga dalka kanada intiina waxaan ka codsanayaa horey aabbay hooyo baan wacno war joog war waa nool yihiin war ilaahay ka yaaba war say dhibkay naga soo mareen waad garanaysaan ay u kalifina midda midda ku xigta wallaahi billaahi tallaahi waa idin baafinayaa wallaahi waa idin baafinayaa wallaahi billaahi tallaahi haddii naawicin aabbe iyo hooyo haddii naawicin oo ka ducaysan oo inaan xaj iyo sharaf iyo karaamo iyo qurux iyo mid walba uusan dhoosha ka qoslin wallaahi waa idin baafinaya annaga waa isbaafinaya inaan kulligiina caasiyaal nahay ummadda nala yaabta caalamka nala yaabe nin walbana waxaan leeyahay halkaad jooga hooyada iyo aabbaha wac sidoo kale qaraabadeeda abtiyaalkay iyo habaryarahay iyo eedooyinka iyo adarradii oo aan gooyey iyo caruurahoodii idinkuna isu cafiya walaalayaalo iyo ilmo adeero iyo ilmo abtiyo ilmo eediyo iyo ayoyooyin iyo awogooyin iyo daris iyo macmiin qur-aan soomaali weyn asxaabteeda facebooka baan ka jeclay kulligood maalina wata isbitaalka aan ku jiray war waxaaban waaye walaalka intay soo waxay walaalle ima dhihin walaalle ima dhihin wallaahi billaahi tallahi busay dhihin bal waxaa ka war saaxiibadaydii facebooka ahayna waxay iga soo waceen shanta soomaaliya n f d soomaali galbeed waqooyi laa ilaaha ila allah war duriyaddaaba ugu darnaydba hadii la ku idmaya dadkii iisoo ducaynahay wallahi duriyadda waa dhiig bay leeyihin wallahi billahi soomaaliya ha ka ducaysato duriyadda ha shee wey ha laga ducaysto waalab garab galo ayaguna hadda waa dareemeen ehelkoodu amxaare inaysa ahayn ehelkoodu soomaali inay tahay wallahi way dareemeen way dareensan yihiin maantana waa annagaa u gurmanayno garab istaagayno walaalaha iyagii weeye walaalaha etoobiya eyda xunxunko ku hayo oo s r m iyo eyda s d f iyo s b m iyo qurunkan u s c iyo s b m iyo nacaladan wada amxaaradu soo samaysatay iyo s n f tan hadii la
مدونين we're not accepting them انغا اهلا اسرعنا قعما اسقبسنا عليا حنا يدين دردارمي الله كعبسي ان سو نقض الشكاده السياسيه دبا الى دهراتي نين ولو با هويدا يا اباها وا خبريرتا وا ايددا وا اووغا وا خولها اد بينيسان ايغا او حق له ايغا او حق له قدر قدر انت معبا اما انا نغ يري ايغو ريدا كوريدا كوريدا امر ادني it's time to pray let's go to pray okay all right okay وقتي الصلاه ايلا جو اخيار تشرب لك وانغي او صلاهي دي غلهي كبديدينا وتا ديلاي كيد ماي وا ان كبحيا ان شاء الله تعالى ولا ليال باذن الله تعالى خير رجينيا هذا واس كسو نكون دونا محاوي دردارن كينو علاش وين يا ضيستا اسكا باد يا سعودا قرحدا سعودا وخي سومالي افريكا جوغا يا ميل كاستا يا دلكيني يا ددكيني وخا حاجه جوغنا ايدن كون جيركينا ديسا مالين باد وباهانيسا سعود كادي كود مهايو تيغريغا افكا كغا افوف دونتا ان شاء الله تعالى انت وخا ايدير ددكينا رعسن هي اي وخيسن هي وركو وخان كورني ولو هويدا يا ابا ما انت كحسوس بل سومالي با وكاديبا هويدا يا ابا هاغي كدلان قفلو با كحسوسينيا وركو ورما كاس كو ايلا دشاي انغ با وخان لاي ور ابي هويي وا نوليي war ilma adey ray ilma abti ilma edii hooy walaalahay ila dhashay wax xiriiriya adarriin wac doonkin wac habariirihin wac abtiyalkin wac oo ka ducays qaraabadiin qof kasto Soomaaliyana saasan lahay kulligin saasan idinlay ittaqullaah subhaanahu wa ta'aala marka ana iska bilaabay sababtoo ah maraba inaan idinka idin dhaho waalidkiin baari u noqdo ana waalidkay aan dayacay maraba ana iska bilaabay diikala ya ayuha alladheena amanu lima taquluna ma la taf'aloon kabura maqtan 'inda allahi an taqulu ma la taf'aloon walaalahay todobada oo jooga lixda ee jooga ingiriiska iyo midka jooga kanada wallahi billahi tallahi hadina weeyo abo wallahi waa idan baafinaya international world mahare adduunkan ka baafinaya degdeg u caabi hoowa 700 kun in haysta oo account ku hay ugu jirto abiyeen aan wacaynin xuyi 700 kun 400 kun in haysta oo ama dhaqtar ama dhaqtar kale oo ama hadilay kuid mahay engineer ama bahalkii ama gabar hadilay kuid mahay engineerad ah اما بالك دراي كود ما هي جامعات كبخدي ام وعين حاس اما ويلا دراي كود دكتور كنت تخصصي راجوين كدراي كود ما هي سي لوكال وحي دكتور كارديولوج وقلبي ودنا كنت تخصصي ور اوف لكم بان ادني روريا وع ابي هو وع درتان كل وعد دراي كود ما هي